munaasabada ka qaran jibaan ku dhawaad 45 arday oo iska jiraan Gebri Ikuri iyo Weibal ka gobada magaalada Baydhabo ku taabtaas ku qalan jibiday madrasada xifdinta Qur'aanka Kariimka tarbiyada awlaada iyo barashada culumta Islaamka waliba magaalada Baydhabo ka gobaday xaflad si weyn leh agaasi ma ka qalan jibaan ardaydaasay way banaa u qayb galay macallimiin ulmaawdiin iyo waalidiinta dhalay awlaadaasay waliba ardayda qalan jibiday meelaasay ka gadoosi abaalmarin shir gadiisan iyo na haban dhaki qaraa'ad fayl iyo waliyaabay la baryo isla mar ahaantaasi si weyn ka farxeen ha ku qaybgalayaashii munaasabadda way banaan korantii xafladda ku hadlay macallin Cabdullaahi Aadan Cali oo ee maamulaha madrasada Al-Xikma way banaas ku hadlay taariikhda madrasada iyo dadaalladii iyo hagiriyeen in ay hoos saaraan arday xaafid Qur'aan ee macadka mayba la aasaasay 2000 tumiliti bilisiyadad oo shan maraas maalin jimaa'e bilitumi koowaad 1437 hijriida mayna fikirka ku kooyay dhalinyaro oo culuma oo shishal duuro afkaaro shal duun kuwada sheenano hadaf joon ahaay inii magaaladun oo masqad iyo meelo ku jeedan ee inii ku aasaasan sarax cilmi ama goob cilmiyeed marizaahum allah khayran dhalinyarada qaar kumid ee roogan wal kumid ee noomoqin taqriban hadafkii aan aasaasnaa ma hayaa hadaf ka tagay kan roogan oo ay inay waybwa la hela arday yar yar oo haafid li kitaab illah ma ilaahay mahdis ah inay waybwa natiijadii walaan aasaasan waqtaha qaadatay ilaah ku sabar inay geekal hadeeri marka ilaahay kuma hadiyaan alxamdulillaah thumma alxamdulillaah ikhwani maahadka may ku koobanya dhowr qayb maana kuma muhiimsan saddex qaybood qayb oo tamhiid ah ama aasaase aan ka tala galnay iyalka yar yar oo farbarke mayna qaadaasay muddo lix bilood ah li taasbilood ku dib iyalka ma in gudbaan qayb lamaad oo qismu tahfiid oo hadafkay u jeedideena ah in iyalkii oo hafar bardeen quraankii way balan si wad ilaahay ku dhamaayeen mayna qaadaas muddo oo saddex sano ah saddex sano li bilood hadii sala fala wala andareeran insha Allah taala mayna nagaas in iyo onogeen neeshaan quraanka dhamaay walhamdulillah yaada tijaabin waan sameeyney bal muddo ki yara quraan yaalnay ku dhamaay taqriban dad qaar su'aalis waydeen qolku yaab muddo afar sano ah la ku saasato qaar kumide macallimiinta marti sharafti iyo waalidiinta ayaa ku hadalay xafladda iyo ana muujisadiyan ka faraasiin inay aragaan awlaad ku qalin jibiyaan xifdinta quraanka kariimka ikhwata al-a'izza may minbarkan lahayn surayha in ana kumid aha waalidiinta macahadka beledka dad badan ah is roogna is goradaan ana naftay ba aw nagribiday kastay alhamdulillah ilaahay kama hasan dadka geeka quraanka dhamaayay in ka jartay lama unug kureyko iyo gibirto kureyka xasan la yiraahdo gibirtana muni la yiraahdo waa walan eedii idanka faraxsano waana markii in ka horeeytay oo owladana dhalay quraan dhamaayti xafladii oo ka qayb galaw dabcan dareenkay dad badan ku bedelay inta fadhiyaan iyo xafladii quraanka farxad iyo gooni ee tala la qaba laakiin aan may gooni inaha in dadka qalin jibiyaayo badadeen ka jiraan taas ilaahay ma hadii shukri leh ku bacdishe macallimiintii dadkii dadaalkaas sheenay iyaga ma hadsan ustaadka hoggaamiyaha ilaahay ha barakay iyalkana ha barakay walbarashada quraanka kariimjay kariimka adduunya aakhiraba kaan faah ma ogsantiin aakhira anagu quraanka san dhamay baqara iyo aal imraan iyo hor dareereen aseeda aadi aw kana taada dangiriye kolkoon nogii aadi aw ki taada dangiriye anagii baqari aal imraan hor dareereen anuga semen malaya sangari imam shatibi famadannukum binajli inda jazaihi ulaika ahlullahi wasafatul mara
مركون إيد أحاديث القرآن كأكرر تفضل جت هذا النشاجو قيمة اللين كان هذا النشاجو ما مركاتو كنا إلهي ورتيس مركاتو كنا أرينيوم إمعلمين توي والدين توني جهد بين تاسا مركاتو كنا إلهي ورتيس مركاتو كنا ما إلها جهد يهرن ده على معلمين تي أولاد دس والهن إمبرتي أو والله يا أولن كسان أولادون إنشاني عليه إيوه والله قري والله قراو بنكسان ونشان نجيك الحمد لله بقري بحب الناس بتيو مليو هرة بس جيك اللهين الحمد لله معلمين تس أبى المرين تيو إلهي أكتسك لين أجر إحسن الله كوا قرن الله قصي مرت القرآن كم برشيدس ولا عجائب له القرآن كم برشيدس ولا ذك بدء هذا سو الدنيا آخر كبدء هذا سو ولذلك الرسول عليه الصلاة والسلام رمى أنت قيام القرآن كقولك تقدم سورة البقرة وعلى عمران يضرب بقري على عمران هو قيام يا مركز الله قصة عيب كيا انشفع يا طبعا خلوك ولا فيصل داهوس يا مربعين سكون فرقل بيت باي دابو.